Soomaaliya iyana doorasho ka socota way iska way dhibaatada iyada oo weli mar bayaan Allah u saara dhibaatooyinkooda wanaagooda jecelahay oo walaaladeen Soomaaliya xumaantooda ma jecelin dabka iyaga ka qarxa weyn soo gaaraya barwaaqadooduna waa inuu soo gaari karaa laakiin mid baan ku leenahay miyaan doonay farriin inaan aad ugu diro maanta aanu cadeyno Soomaaliya hadda nahay mucaaridkooda iyo muxaafidkooda madaxda mucaaridka xamar jooga iyo madaxweynahooda iyo gobolladooda mid baan ugu dareynaa tii haddii aan nahay Soomaalina waynu nahay darisla aynu nahay dadna aynu isku xigno danteena istidoodda laba dowlad naga dhigtaye ilaa cod manahayna mid baan meesha qabanin markaa dhammaanteen isku raacsan tihiin baarlamaanka Soomaaliya kasoo jeeda xamar laga dhex dooranaya banaadir bal arrintaasi markaad ereganeedihiin miisaanka weyn malka dhacwaya waa garanaysaane maxaa Soomaaliyaad ugu quuraysaan ereyga meesha miyuu qabtaa meel walba jaaliyad way joogtaa halkanba jaaliyad reer Soomaaliya ah oo xamar ka timid oo Kismaayo ka timid oo Boosaas ka timid oo adduun iyo baacmishtar iyo aqoon qaar ka bartaala way joogaa waa jaaliyad walaahay nolol nool laakiin hawlaha siyaasadeed su'aalaha ma soo galaan sababta aad u dafaraysaan qaranka Soomaaliland oo nusada sare kala maqlin oo ogtihiin oo dhammaantiin bogaadisaan waxaa waranaysaan ay isku raacsan tihiin dhibaanada ka baarlamaanka Soomaaliland ka matala war idinku miyaan ilaaha ka yaabin waa ogtihiin inaan cid meeshaa siyaasadda masashaani joogin kuwa tagay waa jaaliyad Soomaaliya la jooga oo shaqo tagay waxay la miyiin jaaliyadda Kenya joogta ta Jabuuti joogta ta Addis Ababa joogta ta London joogta ta Abu Dhabi joogta hadday ka shaqaysanayaan dalkood ma soo shaqaysanayaan kuwa ugu waaweyn ugu shaqada badanina iyagoo halkaa jooga oo baraan baan iyo sirbaan baan ka nadaalaha ka horistaan ku soo taagan baraan waa ilaahay wardeta madaxweynaha iyo xukuumadda farmaajo qolo ku eegan mana dhamaan waad ku eegaleena mid ma shaqalata ma aha waxa sayid ka sii liita dadka waaweyn ee Soomaaliland ee halka hadana ka gashay ee uu shaqo tagay waxa doonayaan baa ka qabtaana ee qaadanaya waxaan xamar aan laga doorto baaradan baan noqonaynaa waxa ku doonaya anagu ninka san la yaaba dad waaweyn inta ugu han weynaan soo garayna jooga meesha marka xamar baa laga dooranayaa cid baan matalaya inuu qaato waan idinka weyna arintaana waxa la ma geyne dee waxaan xumaan ahayn iyo nac ay dadku beeraysuun baad si abuuraysaane ha laga daayo qolada intaas aan dirayaa arrimahan Allah u fudaydiyo inagana dee waxa noogu duwan qaran ahaan inaynu dadaalka wadno nabadgelyada wax lagu gaaraa ilaashano doorashooyinka dabayshoodana ka dhigna kaftan walaalimo ee aynaan ka dhigin dee qaar isku haraamo